iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey magaalada laascaanood ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo kala duwan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, iyo adeegyada kala duwan ee dhanka nolosha, ayaa waxaa magaalada laascaanood sanooyinkii ugu dambeeyey dib ugu soo noqday qurbajoog kala duwan. Injineer Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer awliya, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta muddada dheer ka maqnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sharaxaad ka bixinaya horumarka kala duwan iyo isbeddelka kala duwan ee ka jira guud ahaan magaalada laascaanood sanooyinkii ugu dambeeyey. Jooga magaalada laascaanood gobolka Sool xilligii ugu dambeysay iyo maanta, qiimeyn weyn markaan ku sameeyo waxaa iska bedelay, waa boqolkiiba dhowr boqol. Waxaa igu dambeysay magaalada iyada oo dee hotel gaadaalana hotel u yahay wax laga cuno, dhiifna ugu shisheeyo, xaggana uu galbeedkuna uu guulad ugu shisheeyo. Laakiin markaad magaalo ahaan kororkeeda aada eegto, koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga, waxa ay dhaaftay dawa ugu yaraan ilaa iyo 12 kilometer. Magaalada gaadiid baa loo kala raacayaa, gaadiid la-aan ma socon karaysid magaalada dhexdeeda. Xaafadda doonaysay ama meeshaad doonaysay ama meherada doonaysay ma gaadi karaysid ilaa aad gaadiid ka haysato. Kororka magaalada, dhismaha town blanka, sida quruxda badan ee magaalada loo qurxiyey dhismaheeda iyo wadooyinkeeda, sida looga shaqeeyey magaalada laascaanood, xaqiiqatan waa magaalada bilic ahaan iyo koror ahaan iyo population ahaan, dhaqaale ahaan intaba samaysay koboc. Mid walba gaarkiisa uu saameyn weyn u leeyahay. Nabadgelyada waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, bini'aadamku wuxuu ku noolaadaa waa nabadgelyo. Bini'aadamku haduu nabadgelyo haysto, nolosha intiisa kale isagaa samaysta. Magaalada laascaanood nabadgelyadeeda gobolka Sool guud ahaanba intii aan maray waa deegaanka ugu nabadda wanaagsan. Waxaad ka arkaysaa mujtamaca jooga gudaheeda, cid waliba maanta cid ka maqani ma jirto. Haba lagu kala badnaado dadka noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaa taala nabadgelyo taam ah. Qolada qurbajoogta markaanu bannaanka joogno waxaa laga sheegaa waa hadallo fara badan oo dhinaca nabadgelyada saameyn weyn ku leh. Laakiin marka aad timaado xaqiiqatan, marka aad timaado waad arkaysaa isbeddelka nabadgelyo ee meesha taalla. Waad arkaysaa sida mujtamacu ugu heelan yahay in ay kasoo kabtaan dhowr iyo labaatan sannadood gobolku siduu ahaan jiray. Tartan gobol intuba way socdaan, way jiraan. Xaqiiqatan dhinaca shaqooyinka hay-adaha waxaa socda hay-ado fara badan. Kulanno aan la sameynay annaga iyo qurbajoog kale, maamulka degmada, ugu horeeya maayarka, golaha deegaanka, xildhibaanada, kulanno aanu la sameynay. Mid waliba waxa uu noo sheegay habsocodka sida ay u shaqeynayaan. Qoyin fara badan bay ka wadaan dhinaca dhaqtarka markaad eegto, beeraha waxay ugu maqaala ashalayto maayarka iyo gudiyo iyo xubno ay hogaaminayaan inay ilaa dalyare ay hay-ada geeyeen. Anigu qudheedu waan tegay gambare beeraha dalyare, deegaanada aan soo maray bay ka mid tahay. Waxaa ka socda wax soo saar fara badan, waxaa ka socda horumar fara badan deegaanada. Haddii iskuulada way xiran yihiin, laakiin markaad eegto waxbarashada laftirkeedu, waxyaabaha ugu horeeya gobolka waxbarashadiisu waa qayb weyn, isbeddel weyn, waa qurbajoogta. Aqoonyahanada iyo mujtamac intiisa kala duwan ee gobolka kasoo jeeda, Starbucksyada iyo meelaha aynu ka nimi ka sheekeynaya gobolka u baahan. Caqliga iyo xikmadda iyo qurbaha la joogno halkana u baahan, laascaanood baa u baahan, buu hoodla u baahan, ceergaaba u baahan.
اندبلوغ صون نقضو ان ضدك ان وحلوغو كرديو وددكو ويوهلو بيان إلا أفر شن قرب تشوق أيان المجال ده يعني كنّي قف كاستمر كقرب من نص النقطتين وكوكو فرح يا قفكو دتك مجتمع المجال ده تشوقة مركي أركان قرب تشوق تودي أصل النقطتي أما ده عرور أتكسر عريسة أدق عرور تدد أقل أتكو حرنتهين لكن ده حقلك مجتمع ده حقلك سد وحوش قين أيان أمني عافي ماذ وحبرشو نقالة جناسي ترانسبورتيشن أنت صدمة إن أضحك الشد أو أتسامين كويلة تيد وح أي بكتير كبحنا يسا دجان كأتكسر شيدو إيوه في دي باقة ما أنت هلك إنه لشوف مريسو بلسمع لها رديك أريال تيفي لاسحان